بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزير أنا ومهندق أيها وزير كوزارة هرمونة عافمات كدلك سوماليلاند رنتي وقوام مرد حلقلة سيدادر تيد مانتو تاريخ ذات هاي لو يلاتنك بيش صدحات لو كن يكوب يلاتنك كنا بيغان سيدادي دي بيش شعبان كوني أفر بقول لبي أفر تنكا قد ده هير قران كهورتاق يمارين تحانون كوفيد 19 وحيسو سارين قو آمو مهيمة أولا قهورتاق يو فافيتان كا وچيق عصوب حانون كوفيد 19 إسلام مركانا لغو سوغ يو بدقبك يفايا دورك بلشاد سوماليلان قو آما سيفلون تودو يو هقانسانان تودو با وواجب بلشاد سوماليلان وكو واجب بلشاد سوماليلان اتكستا واي خوزي سبا نوحر كا قو عمد قد قران كوفيد 19 كا قضب كا كوباد حداشاد افصاب كا اما قفور حركا خد بس لو يقانو فيس ماسك لغد اجنبي كا سي لوغو هر تاغو فافيتان كا حانون كا كوفيد 19 كا بلشاد دحيدا حداشاد افصاب كو عدو والبغوا كو واجب ميل كستا يا قوب كستا اي بلشاد كنو ليهين damaan xafiisyada dawladda goobaha ganacsiga heer kasta suuqyada ganacsiga ee laga adeegto oo heer kasta leh sariibadaha goobaha lagu iibiyo caanaha hoteelada iyo maqaayadaha iskuulada dawladda ee dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay jaamacadaha masaajidada malcaamadaha gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay basaska gobolada iyo kuwa magaaladaba tagaasida dhaweeye xafiisyada shirkadaha ganacsiga baananka iyo adeegyada iyo wixii la mid ah baananka iyo adeegyada lacagta dhammaan goobaha qurxinta haweenka kofeerada meelaha lagu xinaysto iyo wixii la mid ah xidhashada afsaabku waa ku waajib cid kasta oo u hoggaansama weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka isla markaana ay u muuqdo inuu yahay qof u cadaawa bulshada Soomaaliland. Laba, kala fogaanshaha bulshada si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wajiga cusub ee xanuunka COVID 19-ka bulshada dhexdeeda dhammaan bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu wargelinayaa in ay dhowraan kala fogaanshaha social distancing waxa loo yaqaan afka qalaad ugu yaraan 2 mitir goobaha ay bulshadu ku kulanto oo aanay tahay waajib qof walba saaran in la fuliyo oo loo hoggaansamo dhammaan xafiisyada dawladda goobaha ganacsiga heer kasta suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta sariibadaha goobaha lagu iibiyo caanaha hoteelada maqaayadaha iskuulada dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay jaamacadaha masaajidada malcaamadaha gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka basaska gobolada u kala baxa tagaasida dhaweeye xafiisyada shirkadaha ganacsiga baananka iyo adeegyada lacagta dhammaan goobaha qurxinta kofareeda meelaha lagu xinaysto waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba cid kasta oo hoggaansama weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn saddex farahalka iyo jeermis dilaha aan loo yaqaano hand sanitizers si looga hortago faafinta ama faafitaanka xanuunka COVID 19-ka ee bulshada dhexdeeda farahalka iyo jeermis diluhu waa waajib meel kasta meherad kasta iyo goob kasta oo ay bulshadu ku nooshahay dhammaan xafiisyada dawladda goobaha ganacsiga heer kasta suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kastay tahay sariibadaha goobaha lagu iibiyo caanaha hoteelada iyo maqaayadaha iskuulada dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay jaamacadaha masaajidada malcaamadaha gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah basaska gobolada kala goosha tagaasida dhaweeye xafiisyada shirkadaha ganacsiga baananka iyo adeegyada lacagta dhammaan goobaha qurxinta haweenka farahalku iyo jeermisdiluhu waa ku waajib cid kasta oo hoggaansama weyda farahalka iyo jeermisdilaha goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay ama ay yihiin dad dhiirigelinaya
faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. Afar, shuruudaha isu imaatinka bulshada. Bulshada Soomaaliland waxaa ka reeban inay isugu yimaadaan kulamada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, ciyaaraha, ololaha musharixiinta, shirarka beelaha, mafrisyada qaadka iyo wixii la mid ah haddii aan la buuxin shuruudaha hoos ku xusan. Kow, xidhashada afsaabka. Laba, kala fogaanshaha ugu yaraan 2 mitir. Saddex, farxalka ama jeermis dilaha. Afar, furitaanka daaqadaha iyo albaabada. Cid kasta oo hoggaansamo weyda go'aanka shuruudaha isu imaatinka bulshada waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo waliba ciqaab xabsi. Fulinta iyo dabagalka arrimaha waa arrimahan waxaa loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Shan, in laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad ee 2012-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ay dhammaanba xidhaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ilaa amar dambe amba xaaladda xanuunka isbedelayso. Lix, inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidada. Todoba, inay bulshadu ku soo weyse qaataan amba ku soo weysaystaan guryahooda iyo meheradahooda. Todoba, in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada u gaarka ah ay ku tukadaan guryahooda. Sideed, amba sagaalaadho qofkii leh calaamado u eg kuwa hargabka aanu iman masaajidada kuna tukado oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Toban, in imaamiyada masaajidada, waxaanu faraynaa imaamada masaajidadu inay ducada qunuuda salaadaha inoogu duceeyaan si Ilaahay inooga qaado dhibaatada xanuunkan. Masaajidada u hoggaansami waaya go'aamada la xidhiidha masaajidada waxay mudan doonaan garaax iyo waliba ciqaab haddii la yidhaaho. Lix, garoomada kubadda, goobaha jimicsiga iyo meelaha ay caruurtu ku ciyaaraan si looga hortago faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad 2012-ka oo ku beegan maalinta Arbacada. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhammaanba ciyaaraha ay bulshadu isugu timaado sida kubadda cagta, kubadda kolayga, jimicsiga jiimka, goobaha lagu ciyaaro kombyuutarka jiimka, goobaha ay caruurtu ku ciyaaraan iyo wixii la mid ah. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aankan la xidhiidha arrimaha ciyaaraha iyo jimicsiga waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo waliba ciqaab. Fulinta iyo dabagalka arrimahanna waxaa u xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Ugu dambeyntii, go'aamadan ay soo saareen guddida qaranka ee kahortagga COVID-19 ee la xidhiidha kahortagga iyo xakamaynta faafitaanka wejiga cusub ee xanuunkan COVID-19 waa awaamir xukuumi ah oo leh awood sharci iyo kuwo fulineed oo loo cuskan doono fulinta iyo meelmarinta go'aamada guddida. Hirgelinta, hubinta iyo kormeerka go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee maaraynta COVID-19 waxaa u xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Allah mahadle guddida heer qaran ee kahortagga iyo maaraynta xanuunka COVID-19. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.